بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن صاحب يا الميل كستو دافها عالم كي يدلك قديه سمن نقلة شان قادة سان هل كني وحرون توراك يا تلفزيون كمدة حبنانا يستارتي في كل أيها مقلدة هرجيس يا عاصمة دوه دلك سومالي لان هدي ربي ما ينتهي هذا كوا دسوكان هاي وحيدين ورمي دونا نجوا حرير كسار قد بدأ وراك يجا وجود دورهون يتكبر جنتون تانا صاحب يا الوحة كمدة bagayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ayaa u cidayay ayay moojeediyay dawladda waddanka Soomaaliya sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee booday nagu soo haya mid ka mid ah xildhibaanada golaha oo guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa madaxweynaha Soomaaliland ka codsaday inuu joojiyo wada hadalladii u dhaxeeyay Soomaaliland iyo sidoo kale dawladda Soomaaliya odayaasha iyo sidoo kale wax garadka magaalada Gabiley ayaa waxay tacsiid diiraanyo la wadireen allaha naxariistay laba nin oo lagu dilay deegaanka Dulacle ee dowladka magaalada Jigjiga madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee midowga Yurub ayaa sheegtay in dowladda waddanka Iran ay ka baxday heshiiska nukliyeerka kaasi oo lala galay muddo 4 sano ka hor ah taasi waa qodobada wararkayga ugu doonaa saaxiibey halka bogan doontaan hadii rabbi ma intay socoto xilitaaminta wareedda telefishinka Star intaynaanu gudin qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahintooda ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.